duqa caasimada ee Muqdisho oo amar ku bixiyay in la xidho hotelada ku yaala Liido ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Cumar Finish ayaa shir gudoominayay shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir kaasi oo ka dhacay xarunta degmadaasi. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo diinta, gudoomiyaha guddiga qaran ee abaabulka iyo wacyigelinta ayaa waxaa looga hadlayay caabuqa COVID-19 oo dhibaato xoogan ku haya dunida. Duqa Muqdisho ayaa intii uu shirku socday Amray in la joojiyo isku imaatinka bulshada si looga fogaado wax waliba oo keeni kara caabuqa COVID-19 oo ah mid si fudud la iskugu qaadsiin karo taabashada iyo neefta, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo carabka ku adkeeyay maqaayadaha iyo hotelada ku yaala Liido ee bulshadu si aad ah iskugu yimaadaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo kulanka faahfaahin ka bixiyay ayaa sheegay in iyada oo la og yahay in caabuqa COVID-19 si sahlan la iskugu gudbin karo isla markaana ay wadaan wacyigelin ku aadan ka hortagga caabuqa, horeyna loo fasaxay buu yidhi iskuulada dalka si loo yareeyo isu imaatinka bulshada. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee. haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.